أما سنتها يجعلها سيواء يجعلها كل على الشعب وهو يدقين للي هذا الشبيل له مركة قارهان قودهان لهو يجعلها كل على ذاتك غير بعدوين مركة ثلاثة واحدة عمال واقعي يا مركة درتها سيودة حيساها وضاتك ديان كشبيل له إلا قليل ولا لا دات الشعب هو بكسوقنا ماشاس أو اسكحوا لغتانها دات هيني اسكحها لها ميل طولة iska degana ba weerar waxa ku soo qaaday al shabaab abaar 19 waxna saakay marka dadkaas een xoolo dhaqatada een bay soo weerareen ayaguna way is difaaceen kadibna waxay sameeyeen nimankaasi markii ay iska difaaceen ragaasi dadkii reer baadiyaha ayo aan waxba ka warqabin oo iska waqlaabay waxay ku dileen meelii maareeyay qof walba ay ka iimaaneysay dad de wax ogaayo dagaal iyo dib u shidmin nooga maahan dad marka macallin quraan dhigaayay iyo dad kale oo iska sheebaba iyo dad kale oo iska reer baadiyaha dadka noocaas ay meesha isku dileen waa gartay marka dadka dhimashadu marka guud ahaan ama shacabka soo gaartay intee la agtahay uma soo tirakoobtay guud ahaan kulli waxdii la soo daray labada dhinacba waa 12 marka aan soo gaabiyo marka sidaas waxa u dhaceen kulli waa 12 qof oo ku oran kara labada dhinac marka loo yiraahdo marka adigu dibadda meesha ka dhacday dad muslima oo dukanayo nooc kasta leh oo la soo weeraray xaq darana lagu soo weeraray kulli waa dibadda inteeda leeg waa gartay gudoomi marka dhaawacyada marka dadka shacabka ah ama ha ahaadaan kuwa atiri waa dadkii deegaanka isdifaacayay ama dadkii kale waxyeelada soo gaartay xagee la geeyay dhaawacyada walaal dhaawacyadu dhaawacyo iska fudud bay ahaayeen dhaawacyo iska fiican roon bay ahaayeen waxaa lagu daweeyay bacdweyna lagu daweeyay degmada bacdweyna lagu daweeyay marka dad iska fudud bay ahaayeen dhaawacoodu hadda wixii aduu laba qof oo darneedna kulley dee muqdisho loo dhigay marka oo waxa weeye diyaarad baa qaaday marka sidaas aan ku oran karaa dadka dagaalka oo dadkaasi ka hor imaan kara dabcan waa dad shacab aad ku tilmaantay wax gacan maamulkaaga ama ciidamada kale ee heer dowlad goboladaha tadid agas ka dhow yihiin gacan kareen ma jirtaa walaal dadkaani dad waxay ahaayeen iska maaragtay badiyaha soo nool oo dadka maaragtay iska xoolo dhaqatada ah markii la soo weerana ayay way isdifaaceen markay isdifaaceenna badal macweeye dhibaato waa dowladdiina way soo gaartay anaguna waan gaarnay marka sidaas yacni dowladduna way soo gaartay oo haddeerba waxa weeye dee wayna la joogtaa wayna ka horeydaa annaguna waan gaarnay oo dee dadkeenni yaa dhibaato meesha lagu dhibaateeyey oo xaq darra lagu dhibaateeyey oo yacni aan gaarnay waagatay hadda deegaanka dagaalka dhacay shabeelow yaa ku sugan oo hadda jooga dadkii deganaa baa ku sugan oo awal hore u deganaa ayagu dhibkan markii ay geysteen islamarkiiba way ka baxeen marka dadkii dee waxa weeye deegaanka deganaa awalna way iska difaaceen dad maaragtay dadkoodii oo u gurmadana way jiraan marka sidaasay yacni ayaguna meesha uga baxeen oo waxa weeye dhibaatada markay geysteen meesha ay ka yimaadeen ku laabteen marka dabcan taa waxay u egtahay jawiga caawa inuu degan yahay oo wax cabsi iyo dhila aysan jirin cabsi marka bulshada ama ka qabaan in weli dadka deegaanka iyo inuu isku dagaalo kale meesha ka dhacaan bardu sax waa ka qabaan maxaa laga qabaa deerba dadkan waxaa lagu soo weeraray deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii lagu soo weeraray waxaba ayagu ay geysteen lagu soo weerarin marka sanaa wuu dhici karaa kolley haddana way ka fuljirin yihiin insha allahu tacaala gudoomiye ugu dambeyn adigoo ka faa'iideysanaya fursada yaad is dhihi kartaa arintan wax way ka qaban karaa ama dadkaas deegaanka wax way tiri karaan oo baaq u dir lahayd adigu waxaan si oran karaa dadka islaamka ah meel uu joogaba ummadaha noocaas oo la xadaraysanayo oo kale waxaan leeyahay guud ahaan haloo yacni haloo dhidhiyo ummadda waxa weeye dulmiga ku wada in looga dhidhiyo gaar ahaana dowladda federaalka iyo dowladda galmudug waxaan leeyahay ummadda shacabka ahoo ee la dhibaataynaya ummaddii mas-uuliyaduna ka saarneed weeye waxaan oran karaa marka xaq iyo waajib waxay idinkugu leeyihiin inaad difaacdiin oo dadka dulminaya ka difaacdiin.